halkan waxa fadhida gudare wasiirka diinta iyo qaabka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu yeeray guddida joogtada ah ee golaha guddida jamhuuriyadda Soomaaliland si ay uga wareysato hawlihii qaranka uu hayay si wanaagsan oo faahfaahsan ayuu noogu warramay wasiirku waxyaabo badan oo diinta waafaqsan oo diinteena suuban ay sheegayso oo aan iyo dhaqankeennuba ayuu nooga warramay waxyaabihii uu nooga warramay insha allah waxaan geyn doonaa maadaama nahay gulaa guurtu ay tahay waxaa keliya ay qaabilsan tahay ay tahay diinta nabadgelyada iyo dhaqanka suuban wuxuu noogu warramay waxaan gaadhsiin doonaa golaweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland si uu isaguna uga warramo uu markaa dood uga yeesho oo ajandahan ku daray waxaan leenahay aada iyo aad baad wasiir mahadsan tahay. أصحابي أجمعين أما بعد إيه ريا إيه هذه هابان وفرح صناعي يريست أي يرن قد ذا شوك تدعى يقولا قول تدعى و إذا دونينا ألقان كسي يوربحين كسابسا وزارة الدين تيوقافتا يهولان قرنك وهينو si wanaagsan ayaan uga warbixinay wasaaradda iyo shaqadeeda iyo waxa ay ku aadan tahay iyo waxa uu qabsoomay iyo horumarka ay maanta ku tiigsatay. Waxaan markaa uga mahadnaqayaa guddida joogtada ah sidii wanaagsanayd ee ay nooga dhageysteen warbixinta isla markaana su-aalihii kala duwanaa ee taabanayay shaqada aan qaranka u hayno oo ay naga wareysteen dhinac walba ayaan uga mahadnaqayaa runtii su-aalo ahaa su-aalo taabagal ah oo ay fiicnayd inay dhageystaan dadweynuhu sida ay aada iyo aada goluhu ugu dadaalayo inuu xog dhaba ka helo waxqabadka wasaaradda. Waxaanan rajaynayaa insha allahu tacaala in ay gudbin doonaan wixii talabixina ee aanu u dhiibnay iyo wixii waxa weeye warbixina iyo horumar ah ee aanu halka ka sheegnay labadaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin oo mahadsan.